سلام الله يا صاحبي يا سود ودا ان مقال بانوين عن دو برامج كلا ايال لها لكن مقال كان ايرا وينا كهور مريو رنتي مقال كان بركان دعوة ده ادا امبروه مناوا مقال مروه دي سوت بل حال مرقا ودن سوماليات وحيالها هنشيغ يسو الى الدعوة او يلي وا باسترد باسترد دشي حدي اي يدين وينا وحي ودنا ورد ديك دو اسلام المقالي لكن كويت دشي ودلي يا كوكا سبحان الله سبحان الله وحنا حكمت حيالا لقد دعست جودا مقال كان ودرا دخل ان كسو قبت انها دي هويه سومايل افلاغا دينيو ما دايسين كاري عار واخ ويان تتكينو اوغادان دد نو عن ايا جيرا تصارا جودا لايف كيدا مكي لايف سو غشو واخا داودان كومنان كوم او قف اوس ايا سومالي ايا داودا حمانتا نو كشيكيسا horta gowdan wax la yiraahdo suuad dalka mareeka ay ku nooshahay miskiinahan gowdan maskaxdu waa caadi oo macnaha ma waalno laakiin gifkan ee aflagaadada la caanayo hooyadeed ee caanayso mis dadka waalidinta ee caanayso waxa u geysay balwad ay halka gaarsiisay waxa aragtaan inta badan muqaalada mis barnaamijyada waxa u badan wacdi gelin isla markaana ka wacdi gelin dhalinyarada Soomaaliyeed inay barood iska daayaan gadan waxay sheegtay in dalka Mareykanka ay joogto maadaama stress farbadan ay qaaday dhibaato farbadan qoyskeeda kala kulmeen dawladda in ay durto ismarkaan lagu duro sun naad daragadaas waxay ka caawinaysaa leeyahay in gabadhan ay saaxato habeenkii maadaama hurdaan ay ku dhacday stress kan hurdaanta ay keento wasi ay aaminsan yihiin sidoo kale to in gabadhan استرس فرابن انا وكباب وادغ ميل كسو لكن حد منا وحي بلاوداي ان اي كو نفيستو شش ميديا ولي با تيك توك ايدو دروغ استعماليسو شيشه اسكو دوقيسو قاد اسكو عنيسو ان اي لايف سو غشو ايدو والدينتا عانس ان لايف سو غشو ددكو ماركا سوماليد اي كو خيرن داودانا قصل اي وحياله ما لا يعني اي انت بدن قران وحار هارت ماركو واد dadku macnaha ina xal ilaa ka dhaw isla markaana gabadha daawada xogaatan gabadhan waxa ku taagaysay wax macnaa xumaan ah adigu macnaa wanaag arkayo wax bedeli karo gabadha waan siin karo laakiin keep going hadheen inaa ka sii turan inaa guurta dheer isla markaana ay saaran tahay gabadhan inaa waxa ku dirtaan la aad u adag ay ku dirtaa ma dhaxas arkay ayadoo gaari saaran isla markaana gaarigii ninkii darawalka ahaa intuu quraan shitaa ilaahay quraan ka dhigtay ilaahay quraan mirribi ina dhageysa mirribi kama ahaan in bana gaab ay tamaa laakiin waxyaalaha macnaha ay cunaysa waxa koos garanaya in quraanku wax u yahay subhanallah taa marka inta uu soo laabto dadka macnaha isla markaana gabadha taageersan keep going kuwa ka soo laabto waxa rabaa in waalidiinta gabadha dhalay in ina hal furna u diro gabadha waxay sheegtay bisa waxa la ii sheegay gabadhani in macnaha Mareykanka ay joogto hooyadeed marka way nooshahay walaalaheedna way la joogaan gabadhan ayadu way baalkaa la geeyo fiican ismarkaan waxa loo geliyay inay shaqeysto maadaama dalka Mareykanka abuujinta fara badan naa uu leeyahay waa sida ayada sheegtay life kale ay ka dhigaysay gabadhan tii soo kaxeeyo Soomaaliya inaa dib ha lagu soo celiyo habilitation centers ka meelaha dhaqan ciriska ilmaha dadka lagu dhaqan celiyo ha la geeyo sinnaa dirkeeda laga saaro darawada ku jirto waadii waalidinta gabadha dhalan ee mustaqbalka si leeyeen laakiin haddii sin ku socoto heer waxay dagaari doontaa in ayda gacanta isku disho waa gabar Soomaaliyeed hooy aba dhalan xanuun badan bay la soo mareen kulitaankeedii haddii marka maanta ay sidaa ku sifiisan ilaahda Mareykanka inaa ilmaha la lama hadli karo oo haddii ilmaha la hadlo waalidinta la xiri haddii taa aamusiyiin oo islaah dhikrin intii la soo wado been loo soo sheegay xitaa oo lagu qancin karo qofka soo la badbaadinayo beenta iska caadi ka adoo sheegi kartaa hal la soo kaxeeyo Soomaaliya markii la keenay macamal awood ha loo sheegto in la heer inaa la isku dayo in ina iyadu la dhaqan duuri maadaama dhaqankeedu aad u halaysan yahay inta badan dadku ay sameeyaan waxa aaminsanahay waa qof fikir aad dhacsan karo waxaan arkay gabadh walaashadu imaatay maalin oo ismarkaana ayadoo life ku jirto aadna isku buuqsan inay dejiso
هدي للسوق حيل رهدو صبح قريه من عند السنة هنا سوماليا تجينا وصدق الحسن ديل فكر نوع عصف دي لا سيو استمر كان ميلها بقى قص اللي جيو جودنا أيضا حاليا نورش إني أحس بالدلال لكن سيد ما أنت كجت هدي كوس عطو ما أنت والدين بمرسى بدك إني عاصم إني مرسى وحكس درنا هذاك بتدفع انت عمرك وحق قصي دارم انا والدين تي عانا يسو حد يجرح يسمى سوح وياك ان اي كشي كيسو حمانا حمانا ان اي كشي كيسو وحم عنا قبر سومالات عنا انقوها بونين ان اي شكتا اي هاد جر شكتا دا سوماليات حشوت اي لوء بيهاي ان يودن ولاشن اه حنون عناها ما هايو يا سبحانه وتعالى كل وهل ما قبطو هديم عنا حنون وهل اي قبطو قبيل لذن أقلها أنت على كجري معنا يكون أمي سنت هاي قرن مذ السومال لنا وح يكون أمي سنت إكلاش شكينا يسو دي معنا وقف مسكين هنا هان وجنادات هاي وح لا كما أيش شكينا هاي لكن مركز تو معنا وح استعمال شو درجة استعمال شو مقال هان تحتوي سبدلا مرك وح الله يقولتي جود ودي أو مقال كان جود وين أوسقط أحد جود عيدا وين الدين تدلان فضلا ان حد هاي قالوا حكم درت انت عمرك ان اسو قدو وحربا نودن مراكن كويت باك انت المها مركا اديغا ادشي قفك سي مو دلو غرناي سمان وحا جرت قفك عارف ان اسو دوفيسو ما يهاي قفك فايسن كرو حدي مراكن اومادو ابوجينيتي تالا اي شقد اه قفك فايسن كرو ما يهاي المها اديغا ادشوا غرنيسا نين انا اسكا مالي عني اه درو استعمالو isna marka hadduu tii noloshaada xaq ku soo kordhinayeen xaso ka xeynin oo dhut adi xitaa yaa lugu meena lugu cadaabin ilmaha marka dhufinaysan ilma akhlaaq leh diinta barti at least sharciyada islaam wax ka garanayo isbedeli kariin oo macnaha de environment tii maasha soo bedeli kariin halka ayda keenso laakiin ka waran qof iska weynaan bisa macnaha rabadan waa in ina xaq guub kale si samarribi go'daan ina ayda kugu wadi adi muqaal ku soo gaaro xumaan kale faamin ee waxa raax weeyaan general ahaan ayaan ka hadlaya si general ah u hadlaya qofka hadii micnaha uu yahay shot sightas qof aragtay gaano du yahay meesha ay in la geeyo muqaal hadii la geeyina macnaha uu dhaqan doorsoomi oo dhaqankiisa ay ku tigi marka waxa raax weeyaan ku soo celinayna ilmaha isla markaan markii meela la geeyay ha ahaadaan ilma isla markaan aas dhigi karto waalidinta soo kaxin soo hadahan qofkan uu ka fikra ee dilkiisu aan fikra diiso aan fiic kara isaga wax qabsan kara qof noocaas galta ka sada saaxiibey la ma sintiin sida ida watan inuu xirantiin aday tahay marka qowad oo isla markaana channel kan haya media soo booqatay waxaan ka xusanayna ku soo birto kamid noqoto kumnaan kunay u xiran hadii ahor il jibto akmiid ay kumnaan kunay u xiran aad ayaa u ma sadar